شير جرائدو مقالة هرقيساي سيودة جراؤقو قبتين وسيرك وسارة ده هرمارين تريرميقا مروى شكري حاجي اسماعيل باندره يدوق عاصمة ده هرقيسا عبد الرحمن محمود عيديد سولتالكو وحي كوشيغين ان اي اولالة للبيريسا لغو فيلن يوحوسك مناسبة ده سيدة ديه طبان كمي اي كوضا قيب قادان دونان شعبك يشقالها الدولة ده تاسو هالكوليك لوغرد لغاي اي ندر يالو ددكينا تبالايسان iyo hormarinta reer miyiga marwo shukr haaji ismaaciil baandare iyo sidoo kale duqa caasimada hargeysa abdirahmaan maxamuud aydiid soltelko oo arrimahaasi ka hadlaya waxa kamid ahaa hadaladoodii geetaan ugu magaca aan labadayda wax xafladeeyayna loogu magac daray aan waxa loogu magac daray dabaaldega meedan aan ku daryeelo dadkeena dabaaldega meedan aan ku daryeelo dadkeena waxa loogu talagalay weerahaasi ilaahay baale dadkeenii runtii aafada faraha badan ee soo gaadhay ee ka soo gaadhay abaaraha taasa maalinta anagu adaan wasaaradda nahay iyo dawladda hoose aanu runtii weerahi la qaatay ama maartay halka gudigii la qaatay aanu runtii ku soo dhaweeyneena inaanu dhir bixino gudigii aanu ha jirnay gudiga dabaaldega ee dhinay waxa loo bedelay gudiga kasoo kabashada ee abaaraha loo bedelay sidaan shalayna ku dhawaaqnay gudigeegu qodobadii la qaatay qodob kamida ayaa hadsan ugu soo doogna abaartan soo noqnoqonaysa in dhigta la beero qodobkaasi oo ah in deegaano badan oo kamida jamhuuriyadda Soomaaliland lagu beero dhig ay kamid tahay banka wajaale ay kamid tahay caasimadda Hargeysa ay kamid tahay buurta Daalo ay kamid tahay magaalooyinka kale ee dhamaan Soomaaliland waxaan halkan cod uga jeedinayaa maayirada inay degmo waliba maalinta beerto inta dhig ay ka hayso iyadoo wasaaradda deegaanka ay u diyaarisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa inuu wasiirkii ugu fiicnaad wasaaradda deegaanka u magacaabay waayo maanta waxaan helay iyadoo la doonayo in dhigta la beero state kuno geed oo loo qaybinayo dalka oo dhan kun ahaantii markaan soo noqdo ta caasimad ahaan waxaanu aydin meegaas aan uga hawl galo dhigta la beerayo oo roobkan inoo soo jiidi doonta waxaanu qaadanay in ololaha dhir beerista ay sida wadajirka u iclaamiyeen wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga iyo golaha deegaanka Hargeysa ayaa noqonaya mid ku cusub qaababka kala duwan ee loo xuso xuska munaasabadda 18ka May ee kaga qayb qaataan bulshada reer Soomaaliland iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland Xasan Maalidar Television ka RTN magaalada Hargeysa